dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxaa warbaahinta maxalliga ah lagu baahinayay warar sheegaya in xukuumaddu ay dhul dad danyar ahi degan yihiin xoog lagaga qaaday isla markaana laga dhisayo madaxtooye cusub ah agaasimaha guud ee madaxtooyada maxamed cali bile oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa sheegay in aanay wararku sidaa loo sheegaya u wada jirin hase yeeshee dhulkaasi uu yahay mid marka horeba uu qaranku lahaa waxaanu yidhi madaxweynuhu ma la dhulka qarankaa leh qaranka markii timaadan imika waxaabaad ka hadlaysaa dhul bannaan oo qaranku leeyahay gurigaaga hadduu qaranku u baahdo uu kaa qaadi karaa sharciga xeerkaa dhigaya dastuurkaa dhigaya marka adigu dhul bannaan baabaad ka hadlaysaa buurahe marka cidnaba xoog lagama qaadin laakiinse qarankiibaa u baahday maadaama uu qarankii u baahday dhulkaasi qarankaa qaatay qarankaa leh ummaddaa leh madaxweynena ma leh wasiirna ma leh shaqsi kalena ma leh qarankaa iska leh had maalinta inagu ka tagna dunidana haddaynu dhimanna iyo haddaynu ka gabowna iyo haddaynu dowladda ka tagnana ciddii nooga dambaysun baa u hadhaysa marka waa hanti qaran ee hanti shaqsi qaatay kuma jirto. Dhinaca kale agaasimaha guud ayaa sheegay in dadka intii badnayd ee sheeganaysa dhulkaasi ay ka guureen hase yeeshee ay ku hadheen in koobani dad meeshaa laga raray waana dad aada u tiro badan buuqaad maqlaysaa annada waa uun maalmahan dambe kooban uune dadkii caadiga ma rareykaanba baxeen oo dee soddon leh konton leh lixdan qof leh dadka intiisii badnayd ayaan ku oranay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dhibic sagaal dadkii meesha lahaa ee loogu tegey ee lagala wareegay way aanba baxeeno salaam baa lagu kala tegey kolley markaa dee waxaa sii joogay guriba kusii harsanaa meesha gurigiina desaaku ayaa laga raray meeshii deewaadeerka xukuumaddu leedahay waadeerka qaranku leeyahay waadeerka loogu talagalay in madaxtooye qaran laga dhiso dee sidaasaan anigu ku ogahay. Dhismaha madaxtooyada cusub ee loo rari doona madaxtooyada Soomaaliland oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa inkasta oo ay xukuumaddu markii hore ka warwareegaysay haddana waxaa ballaca dhulka uu ku fadhiya dhismahaasi iyo weliba bilowga dhismahaasiba aada loogu sii baraarugay kadib markii ciidamada milatariga Soomaaliland oo soo waday dhismahaasi ay ku wareejiyeen madaxtooyada Soomaaliland. Xisbiyada mucaaradka siyaasiyiin iyo shacabka Soomaaliland ayaa siyaabo kala duwan dhaliilo ugu jeediyey xukuumadda kuwaas oo ku eedeenaya in iyada oo dalku ku jiro duruufo adag ay u jeesatay